12 ساعادood ee la soo dhaafay roobab xoogan ayaa magaalada Kalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka daayay kuwaasi oo saameeyay bulshada ku dhaqan magaalada Kalkacyo. Dhanka kale roobabkan ayaa sidoo kale sababay dhimashada 4 qof iyo burburka guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Gudaha magaalada Kalkacyo waxaa gabi ahaanba kala xiran wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi kuwaasi oo ay saameeyeen xoogaga roobabkii 12 saacadood ee la soo dhaafay ka daayay gudaha magaaladaasi. Muqaalada horudhaca iyo taswiirta laga soo qaaday goobaha ay saameeyeen roobabkani ayaa muujinaya baaxadda iyo xoogga roobabkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Kalkacyo ayaa saaki la arkayaa iyaga oo ka barakacaya guryihii ay deganaayeen kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen biyo fara badan. Roobabkani ayaa ahaa kuwa hore loo filayay inay ka da'i doonaan gudaha Soomaaliya, waxaana dhowr mar oo hore uga hadlay dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka kuwaasi oo digniin u diliyay shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan diyaargarowna ka galaan roobabka xooggan ee markaasi la filayo inay ka da'aan gudaha Soomaaliya. Waxaan ka ogahay hortaan roob aad u lixaad badan oo barwaaqaha u ahay, biyaha ka rogmaday wadooyinka iyo socodka xaafadaha dhan hadda waa xiran yihiin. Xaafadaha qaar biyo buuxiyeen. Anigu hadda waxyaalada bini-aadamka ma aqaan, laakiin waxyaalada maalwaa jirtaa. Gaadiidkana waxa qashaqay karaa maba jiraan, sida mashaati oo kale guryo oo kale kasto kale biyaha ka koreeyo. Marka saasaa baawurti yaryareed oo dhan shaqadii maanta waa ay ka nasteen. Nin walba meeshii uu ku nasta karan joogaa. Marka xaaladda biyaha aad bay maantay u sarraydaa. Adigu intii habeen oo dhan fiil horu bilowday sida isagu u daaya aanu ka seexan. Arrimo biyaha xireenna waa u kacay xaafadihii ilaa isagoo socod karaba qof walba xaafadiisi qof soo dhaafi kara waa yaryar. Mid labaad, xaafadaha qaar baa laga guurayaho si biyihii gudaha u galeen. Dadkii saakay bannaanka baadiyaha u guurayaan meelaha buuraha leh, wixii xaafad meel godan ku yaalla saakay waa laga guurayaa. Oo waxaa la aadayaa xariga dalcadaha leh. Hadda wixii khasaare nafeed ma aanan maqal, laakiin maal kulleyta waa jira guryo gurigeedii soo dhimanna waa ii sheegay. Dad guurayaan anaaba dayga ku arkay oo inta baawu waayeen wixii ay garba ku qaadan karaan biyihii meelaha ay ku lugay karaan kula lugaynaayo. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees.